doorashada oo ka dhacday xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliska ee magaalada muqdisho ayaa waxaa soo xaadiray musharaxiinta orgooyinka iyo guddiga doorashooyinka, waxaana lagu doortay shan ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11-aad ee dalka. Doorashada oo ka dhacday dugsiga tababarka ciidanka booliska ee magaalada muqdisho ayay ka dhacday doorashada shan ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada waqooyi ee somalilan, iyadoo ay ku tartamayaan musharaxiin dhowr ah. Goobta doorashadu ka dhacaysa ayaa waxaa ku sugnaa guddiga maamula ee doorashada gobollada waqooyi iyo xubno ka mid a guddiga doorashooyinka heer federaal iyo mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda Soomaaliya, iyada oo ay codeynayeen ilaa 100 ergay oo lasoo xulay. Kuraasta la doorta ayaa golaha shacabka ku mateli doonaan gobollada waqooyi ee Soomaalilan. Xildhibaanada la doorta ayaa kala ah wasiirka hore warfaafinta xildhibaan Maxamed Cabdixayir Maareeye, xildhibaan Aamino Cumar Jaama, xildhibaan Faadumo Xasan Cali, xildhibaan Maxamed Haaruun Cabdullaahi iyo xildhibaan Axmed Cismaan Deeriye. Xildhibaanada la doorta ayaa ka mahad celiyey waxayna daroonkooda ku cabireen sidaani: Ilaahay baa mahad uu sugnaatay, Ilaahay baa mahad uu sugnaatay. Anigoo maanta ku soo noqday baarlamaankii 11-aad, waxaan ugu shukrinaqayaa Allaha awoodda leh. Waxaan ku faraxsanahay inaan mar dambe dib ugu soo noqdo baarlamaanka anigoo ah kootadii haweenka. Waxaa maanta bilaabatay kootadii haweenka, labadii dumar u horreeyay baan ku soo baxnay. Waan faraxsannahay, waxaanu ka shaqayn doonaa sidii aanu baarlamaanka 11-aad uga shaqayn lahayn haweenka, xooga saar lahayn haweenka kaalintooda. Waxaa dhibaataysan waa haweenka, waxaa dhibtoo dhan ku dhacdaa waa haweenka. Waan garab taaganahay, waan u ololeynaynaa intaa hableha imika amaqanna waan usoo shaqaynaa si ay kuraasta ugu soo noqdaan kootadoodii. Waanaan u mahadnaqaynaa dowladdeeda, madaxweynaha iyaga 33 baa nooga dhigay, nooga dhigay haween 133. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay, waanad mahadsantiin idinkuna, farxaddana waa nidala qaybsanayaa. Qaar ka mid a musharaxiinta doorashada qaadaca ayaa sidaan uga falceliyay iyana: Magacaygu waa Munacal Cabdilaahi, waxaan ahaa musharax gobollada waqooyi kasoo jeeda, una taagnaa kursiga tirsigiisu yahay 233. Laakiinse waxaan u qaadacay doorashada maanta oo aan ugu kalsoonaan weyn ergada noo fadhida, maaha ergo reerkayga ka socota. Qabiil ahaan markaas 4.5 la sheego, Arab baa nala yidhaha, Arab Isxaaq. Marka ergada ayaan ogaanay shalay toolay inaana erga saxda ahayd reerkayn la keenin. Cid walba ergadeedu way iskugu jirtaa, daarood, raxanweyn, cid walba hawiye way iskugu jirtaa. Waxaana keensaday dar gaara, odayga suldaanka noo oday inan yaroo adeer u yahay buu erga gaara oo Soomaali weyna u qoray. Inta kalena waxaa keensaday mahdi guuleed, biixi nin la yidhaha oo la shaqeeya xildhibaanada ciida galee la shaqeeya, iyo dad kaloo ku dhadhow mahdi guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo na matala dadka gobollada waqooyi. Markaanu dareenay cadaalad darada iyo dulmiga, waxaanu go'aansanay inaanu qaadacno, waanu dacweynaynaa ilaa meel kasta iyo heer kasta inala gaadho kursigaas, inaanu dacweyno oo aan lalino oo doorashadiisa dib loogu celiyo oo si xalaal ah u noqoto ayaan geli doonaa hadduu Allaah idmo. Waana mahadsantiin. Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Olaad, waxaan ahaa musharax u taagan kursiga tirsigiisu yahay 233. waxaan sheegay aqoontayda iyo waxa aan doonayay kursiga inaan ka bedelo. Waxaan ka hor sheegay dadkii lasoo xulay ee aan ergada reerka aan ahayn, hortoodaan ka sheegay kursigaasaan isku soo diiwaangeliyey. Shalay baan lacagta soo shubay. Ergada reerka loo xareeyey waxaan xaq u leeyahay. Shan waa kursiga ugu adag ee reerku ay ku tartamayaan, kursiga ugu adag ee reerku ku tartamayaan weyaan. Waxaa laga dareemi karaa culayska, shan qof iyo wax ka badan ayaa kursiga ku tartamaya, culayskiisa halkaasaa laga dareemi karaa. Diyaar baan u ahaa culays kasta oo jira inaan wixii aan ka tartamo aragtideeda ka dhiibto, codka ay shacabkaygu siiyaan, si kalsoonina aan u tartamo. Laakiin waxa dhacay waxa weeyaan afduub, kuraasta la afduubay. Ciidanka guddiga doorashooyinka ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay doorashadu u dhacday. Annagoo matalaynaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee mas-uulka ka ah doorashada Soomaaliland iyo gobollada Banaadiri ee magaalada Muqdisho ka dhacaysa, maanta waxaanu goobjoog u ahayn shan kursi oo ka mid a kuraasta Soomaaliland ku mateli doona baarlamaanka 11-aad ee golaha shacabka haddii la yidhaahdo. Maanta doorasho aad iyo aad u culus baa halkan ka dhacday, kuraasta qaarna ay tartan adag ay dhex martay oo ay ku tartameen qaarkood. Shan murashax isu soo diiwaangeliyeen, si qurux badanna ay noogu soo dhammaatay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, doorashada way soconaysaa. Waxaa dhiman 4 kursi oo ka mid a 9 kursi ay soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka Soomaaliland. Sidoo kale waxaan halkan uga baaqaynaa 3 maamul goboleed ee haray ee Puntland, Jubbaland
iyo Hirshabeelle inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay u soo gudbiyaan kuraasta doorashada ee goboladooda ka dhacaysa hadii la yiraahdo. Hore waxa magaalada Muqdisho loogu doortay laba ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ka soo galay gobolada Waqooyi, waxaana tirada guud ee xildhibaanada la doortay ee Soomaaliya noqonaysa ilaa 7 xubnood. Muuse Maxamuud Jiisoo, Star TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.